xarunta bacriminta muqdisho facility center oo ah xarunta ugu horeysay ee bixisa adeega caafimaadka la xiriira dhanka dhalmala-aanta iyo daweynta haweenka dhalmada ka daahay ayaa maanta xaruntooda magaalada muqdisho ku soo bandhigay ilaa ay 7 haween ah oo sanadkii hore loo sameeyey daryeel caafimaad balse sanadkan alla uu siiyey awlaad kadib daryeel caafimaad oo ay xarunta u fudisay adeegan ayaa horay qoysaska soomaaliyeed waxay u aadi jireen dalka dibaddiisa hase ahaatee waxa ay ka mahad celiyeen dhakhaatiirtii xaruntan dalkooda ugu keenay doctor cabdiweli jamaal axmed oo ah maamulaha guud ee xarunta bacriminta caafimaadka muqdisho facility center ayaa sheegay in ugu horeyn xalka uu yahay awoodda alle islamarkaana iyagu ay dadaal sameeyeen waxaana uu ilaahay keenay cid keeni kartaa ma jirto ilaahayna qof walba maanta wuxuu qadaray dhakhtarkiisaba cilad buu ka qabtaa laakiin hadday dhal noqoto allaha weyna waaxid kan baa awoodiis ku keeni karaa inagu addoomo ilaahay baa naytaama keeni karno laakiin waxaan isku daynaa mar walba haddaan muqdisho fertile center nahay inaan isku dayno bal cilad ayaa si wuxu jiraan ogaano waxaa ilaahay mahadiya december 15-keedii 2020-kii imika bukaamada annagu taagan waqtiyo kala duwan iyagoo markaa xilliyo kala duwan uu uurkooda marayey inay alxamdulilah rabbi caalamiin ilaahay maanta ay wada umuleen caafimaad qabna ay weliba ku umuleen waxaa ilaahay taa ilaahay baa taa maad iska leh 4 wiil iyo 3 hablood taasna qoyskula siisaba awlaaddu waa nimco ilaahay bixiyo waana farxad ka mida qoyska lamaanaha kusoo korodha islamantaana qalbigoog yiniyadooda dejinaysa waayo hooyada markaa la guursado waxaa u horeeya jeceshay waxa weeyaan qaar ka mid a haweenka sanadkii hore loo sameeyey daryeelka caafimaadka sanadkan alla caruur uu siiyey ayaa uga mahad celiyey xarunta iyo dhakhaatiirta daweynta joogtada ah la garab taagnaa marka hore waxay mahad u sugnaatay ilaahay subxaanah wa tacaala marka xigtana waxaan u mahad celinayaa doctor cabdiweli iyo dhammaan bahda caafimaadka ee muqdisho fertility center xilligan xilligeedii mar aan soo booqday isbitaalka oo aan uur lahaa hadda awlaadu ilaahay iga siiyey alxamdulilah intii awlaad haysatay ilaahay ha siiyo intaan haysaninne intii awlaad haysatay ilaahay ha u barakeeyo waxaan ka mid ah bukaanadii soo booqday xarunta muqdisho fertility center juun 2020-kii waxaa ilaahay nuu guuleeyey 3 bilood kadib in riyadeen nuu rumowdo oo uur yeelanay markii barnaamijkan barnaamijkii horey lasoo bandhigayay 4 bilood uur aan lahayn bishii december ahayd hadda oo la joogo bishii september 2021 waxaa haystaa alxamdulillah ilaahay nugu manaystay gabar waxaa mahadaas usugunaatay ilaahay subxaanah watacaala intaas kadibna waxaa u mahad celinaynaa xarunta muqdisho fertility center oo noo suurtagelisay anagoona waddanka ka bixin la tacaalidii uu nala tacaalay allah subxaanah watacaalaana uu nagu manaystay caruur muddo sanad iyo hadda wax la jiro aan la xiriirayno isbitaalka alxamdulillah ma ahan keliya qofka inuu caruur helo waxaa kaloo muhiima caafimaad muqdisho fertility center wax badan ayay u tartay haweenka iyo ragga soomaaliyeed khaasatan kuwa qoyska ah aada ayay noo caawisay allah hala caawiyo allah subxaanahu watacaala hala garab galo wax wanaaga iyo kheyra uu anaga inoo hayo cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho